waxaan leenahay reer degmada ceel baraf aadaa umahadsantihin soo dhoweyntiinna wacan nabadoonka iyo gudoomiyaha iyo akhyaarta halkan joogto iyo culammaad udiinka ou mahad celinaynaa waxaan idin leenahay ma laayashkurinaasa laayashkurulaah dadkii aan dadka u mahad celin wanaagga loo sameey aan sheegin ilaahuma mahadceliya nicmooyin badana haysanaa hadaytaha caafimaad iyo hadaytaha nabadgelyo nicmooyinkana waa laga sheekeeya waaamaa binicmat rabbika fa xadit ilaah aadhahay subxaana wa tacaala la in shakartum la asiidanakuma lain kafartum ina cadaabila shadiid hadaan ilaahay ku shukrino uga mahad celino nabadda iyo dowladnimada aan haysano iyo caafimaadka iyo barwaaqa da ee xoahay lama helaayo hadaad ilah ku shukrisaan waa idin ziyaadinayaa hadaad ku kufrisaana cadaabkiisa waa mid daran ayuu le ilah subxana watacaala nabadoonka wuxuu ka hadla wax badan fidnadana waxa intaysan kusoo gaaran ayaa la waxeeyaa fidnada sidauunabiga noo sheegay aley salaatu wasalaam way hurudaa allaha lacnada qofka kiciy ayuu uri fidnada ilaahy subxaanah wa tacaalaana wuxuu leeyy wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu ulcaqaab waxaad ka dhowrsataan fidnaan asiibin dadka dulmiga sameysay gaaraan u asiibeyn waxaad ogaataan ilaahay inuu yahay mid ciqaabkiisa uu daran yahay cabdullaahi bnu cumar xadiis laga wariyayn nabiga aleyhi isalaatu wasalaam wuxuu ku leeyah idaa anzala allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaaba man kaana fiihim uma bucuuu calaa xasabi acmaalihim ilaahay hadduu qoomkusoo dejiya aacadaabkaas wuu wada asiibayaa qof walbana camalkiisa ayaa lalasoo saaraya maalinta qiyaamaha markai la tago midkan waa saalixyaa laga reebo kana waa mufsid aamadhaay lama kale soocaay reer ceelbaraf marka nabadda ay ka shaqaynayan waa uga mahad celinaynaa sida dowladda soomaaliya iyo maamulka hirshabaall garab istaageen dowladnimada iyo wanaag uga shaqaynayan waa uga mahad celineyna waxaan idin leenahay qabiilka waxaa logu talagala in lasku barto oo hebel iyo hebel iyo abtirka in lagu ilaaliyo laakiin loguma talagelin in lasu naco oguma talain lsku ano iah wuu e suaan taaataara wajacalnaakm shucuua waaataaarau a ltaaakam a litaaaaru in lasku xukumo qabiilka ama layskugu faano ama lasku xasdo ilah ma ogolo subaan wataaala diinteena islaamkana ma ogolo dad noocaas ayaannahay waxaarabnaa markka faaidsaislaanimadena waxaanaakafaaidysa odaynimada iyo xooha cuqaasha caqligooda dhallinyarada xoogooda laga faa'ideysto in intaasayaaloo baahanyahay nabigeena cale salaatu wasalaam ddiqof mmdhigiislaanysto oaaallyrwa lagu gaalooba in la daadiyana waxaa ka dhalanasa waciid weyn ka dhalanyo ilahsubaana watacalawleyahay annahu man qatala nafsan bkayri nafsin o fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala anaasa jamiican qofkii hal qof oo bani'aadan xaqdare ku dilo wxuu lamid yaha asoo dadka laayolamid yaay waxaa la rabaa markaa dan xoohainaad ogaato hal qof oo muslim hadaad gacankudhig ku noqoto aad disho adoo soomaali laayey adoo islaamkao dhan laayey adoo bani'aadankao dhan laayay lamid tahay arintaas in laga fogaadaa loo baahan yahy

waxaa ugu kaalmeynaysaa dulmi inaad ka qabato haddii lagagardanayna garbihiisistaagaysaa sidaas ay diintn islaamka qabtaa islaamka wuxuu qabaa idaltaqal muslimaan bisayfayhima falqaatil wlmaqtuul finaar laba qofo muslim hadii dagaal isaga horyimaadaan waxawa labadoodba ahlunaar waayo siduu xadiiska nabiga alesalatu wsalm noo sheegay marka aniga wax badan ma aqaani laakiin odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada iyo saraakiisha garbaheyga taagan ayaa ii wakiishay inaan hadlo waxaan idin leennaha marka anagoo ka socono a noo soo direen taliyaha ciidanka xoog dalka soomaaliyeed taliyaha ciidanka dhulka iyo guud ahaan wasaaradda gaashaandhiga waxaanidin wadnaa nabad waxaanidin wadnaa nabadyabaytalaamu calkumaalsuu yiada nabadgelyo dushaad a aato ilaamkay astaan u taha ilaamka argixisa maahan ilaamka ma ahan in dadka la dhibaateeyo ilaamka itaa iska da in la dhibaateey wsan ogolen in qora qof lagu taago mslim wusan nhub lagudulqaato wuusan ogon in laga nexiyo marka gudoomiyaha waxaan ka codsanaa maadaama gudoomiyihii arimahan ku quseeyahay gudoomiyihi amniga o yah xabad aan laga maarmin dadkan dhiikarada qabo inaan lagu ridin maxaa yeele oda waayeel oo iska jiifo ama qof maamahoo meel jiifto haddii xabad logu ka rido oo dhiikarkaasi ay u dhimatay dhibaatadeeda leedaha marka waxaan leenaha iidan halla xadido in sha allahu tacaalaa